la dhaqanka xaaska kuma dhisna shaki oo aad ka shakiso xaalkeeda ama suluugeeda hadii mar uu soo galo gurigaaga shaki iyo kalsooni la'aan waxaad ogaataa inaad qasaartay nolosha guurkaaga ay u dhamaatay shaki ma fiicna runtii waxaan kuu sheegi lahaa inaad ka fogaato shakiga xaaska gaar ahaan midka ku saabsan google dhaafka naag lama ilaalin karo iyada laga rabaa inay tahay naag suuban oo jirkeeda ilaalinayso haddii ay ku qiyaani rabto waxay ku qiyaanaysaa maalin caddeey waxaan kuu sheegayaa shakiga iska dil ee naagtaada ku kalsoonow haddii aad ku aragto wax toos ah markaas waxaa laga rabaa inaad qaadato go'aanka ninka diinta leh ku habboon dumarka sidoo kale waa inay ka fogaadaan wixii uu keeni kara tuhum sida taleefoon inay kula sheekaystaan nin ajnabi ah ama ay kula saaxiibaan facebook waxaas oo dhan wuxuu keenayaa burbur qoys taxadar inta aad awooddo gabar yahay si aad u ilaalisid mustaqbalka gurigaaga